السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل أهبوني دلهان تيمبا أخيارت هودا نقدا وني ساي وامنتي أن نقبرتين وروحي نقصو قاري ديغانا دا سمالي دو دكتو يا عالم كينتي سكري وركو وحاودي كي من يا حرون تتربيش كيستار وكل يا هاي مقالة دهر قيسة وحانا وركي دلسو عسوين دونا هدير ربين مو أني قو حمسة شام حسين حمسة هو قدو بدا دوركي يوكودا وانتون تانا داوضي الوحا كاميدا madaxweynaha Soomaaliland ayaa waxa lagu soo dhaweeyay magaalada Ciirgaab ee xarunta gobolka Sanaad wasaaradda warbaahinta Soomaaliland ayaa bilowday barnaamij cusub oo shaqo lagu weydiin doono wasiirada kala duwan ee xukuumadda Soomaaliland hay'adda isbaad ayaa soo qaban qaabisay kulan lagaga hadlayo sidii ardayda jaamacadaha dalka wax ka barata ay si tabaruucaad ah ugu shaqeyn lahaayeen shirkadaha kala duwan ee dalka si ay khibradaha kala duwan ee shirkadaha si ay u bartaan xildhibaan Bulqaas oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland ayaa dhaliilay safarka uu madaxweynuhu ku tagay magaalada Ciirgaab ee xarunta gobolka Sanaad qodobada caalamka naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah dowladda Mexico ayaa sheegtay inay muhaajiriin doonto inay ka gudbaan xadka uu waddankaasi la wadaago dalka Mareykanka akhyaarta hawada naga daawanaysa ay kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warwixii naga soo gaaray deegaanada Soomaalidu duugto iyo caalamka intiisa kale qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan intaanin u gudagalin ku soo dhawaada qadar xayeysiisa